تمر روح يا لوجود ديال الدولات كما قالت قال كعيو يا حارون تقبل كامد يدو لدقي اسبتال كوين اي مغرد قال كعيو فالكان ايا يمد كدي مركي دبلي هو سن اي حال اي مغرد قال كعيدل او جيستن الله عنا حريشت علي التهليل عد عيد علي ديف او كمد اها شراكيش عيدن كبوليس كقل مدوق دبلي كعرسن ديلك لو جيست مرحون كا ايا وحي حسوق جيستن داد كسو جيدا شعب كفر قلبيد قدوميها قبل كمدوق قل مدوق عبد الرحمن ديري اسحاق دوغة دقمدة قال كعيو حرس يوسف ري يوتر يكو حقين كبولوس كقال مدوغ عبد الشامع عبد الله حبيع ايا بوغدي اسبتال كمقالة قال كعيو دوغة دقمدة قال كعيو يوتر يكو حقين كبولوس كقال مدوغ وسيو ذي جرء اولاها اللي ورباهين تا ايا الشيقاي ان اي اي ادوغو حيهين كان التعسيين ايان دادك الرهيكو فرق بيض يكون المقالة قال كعيو حيقو باقين ان اشدتيان بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون حالي magaalada Galkacay waxa ka dhacay laba shil oo hool xun nisirka laba la dilay waan ka tacsiyeenna Ilaahay ha u naxariisto cidii dishayna waan dabagalaynaa waxaan kaloo arintaas ka sii dambaysay mid ka sii fool xun dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayakana waan ka tacsiyeenna dad wax ma garataa ba lay waxaan ka raalinahay maaha ka maamul ahaan dadkaana waa dadkii nalal noolaa ilaa iyo 20 sano ka badan oo dadkan ku milmay aad iyo aad baan wax u nahay wixii dhacay eheladoodii iyo maamulada ay ka soo jeedaan ba waa uga tacsiyeenna samir iyo iimaan allah naga siiyo ka maamulka galmudug ilaa heer madaxweyne waxaan rabnaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle u cadeyno arintaas waa tilaaban ka qaadeynaa waxaan rabnaa inaan isdejisaan inaan saxmad la kicinin oo la isdejiyo arinta waa lagu daba joogaa waad ogtiin meeshaan dadkan waa dadkii markii meelo kale ka soo qaxdaan aad u soo qaxdeen weeye wixii dhacayna annaga u joognaa hadii ilaahay idmo inaan wax halka qabadkeeda inta wax garadka oo dhan baa ka xun waxaan leedahay samir iyo iman allah naga siiyo dhammaantaya way naga wada dhinteen dad aan caqligood ehel u ahayn baana waxaa geystay waxaan leenahay iyagana jannadii allah ka waraabiyo eheladii ay ka soo jeedeenna samir iimaan allah ka siiyo dhammaantood sargaalka dhintana waxaan leedahay isagana jannadii allah ka waraabiyo isagana gacan ka xaq daran baa dishay dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa haddii allah idmo in muxuu ahaayey ay la dabageli doono oo aan dabagal ku samayno oo wixii shilalkaa geystay ay jawaab cad laga bixiyo haddii nafta alla noo daayo waxaan rabnaa muxuu ahaayey waxyaalaha sidaa u dhacay maamulada inaan uga tacsiyeenna mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wixii dhagaystayna aanu dabagal ku samayno haddii alla idmo dadkan reer galmudug bay ahaayeen waa dad ehela ah waa wiil iyo walaal iyo xidid iyo xigaalo maxamed cabdiraxmaan soomaali tv ga caalamiga cna gaal kacyo